عيد علي احمد قرباوي مشارح مدحويني حسبي غيول قرانه دولدة فدرالك سوماليا ايا سودوي هشيس كاي غارين مدحدة دولدة فدرالك يميدو مشارحين تو وحانو مدحوينها بوتلان سعيد عبد الله الدني كو ايديي انانو كفرح سنين هشيس كاي غارين دولدة يولي باسدو كلا معارضكو وحانو شعب كمقالة مقدسو اسو جيدي اني نبدو دو الى شدان اسلامر كان الى شقيان دولدة waxa mahad lagu tilmaamo ah heshiiska ka dhacay Muqdisho lagu heshiyay dibti laga baxayna halka ay ku istaagtay way wax ilaahay loogu mahadiyo shacabkii cabsanaayay ma ay caawa si nabad ah u seexanayaan wax ilaahay loogu mahadiyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyay haddii aan lahayn simada tehan lahayn odayaasha iyo siyaasiinta dhamaan dadkii ka soo shaqeeyay aad baan ugu mahadcelinayaa maan jeclaysan mana jecli inay xamar burburto ma jecli inay wax gaadhaan waa indhihii ummadda soomaaliyeed weeye farxad bay ii tahay aniga balse dad bay caawa u tahay murugo oo murugoonaya oo murugo la seexan la oo rabay in Muqdisho dagaal ka dhaco la isku baabo dad ku dhintaan masaakiinta lagu tunto lagu barakaco dabadeedna aynu halkaa dib uga soo bilowno dowladnimadii iyo heshiisiintii Kiiniya la isu yeeri jiray iyo ba iyo hoog inaan dib ugu noqono dad baa rabay horuba u yiri cabdiraxmaan faroole iska soo eriya farmaajo isuu kan keena garoowe isaguna wuxuu rabaa nabad inuu garoowe ku deganaado ku seexdo dadka Muqdishona wuxuu ugu baaqay in ay dagaal ridaan dowladoodana iska ridaan Muqdishona soo burburiyaan dabeedna garoowe laga bilaabo garoowe 1 iyo garoowe 2 Muqdisho hadday burburto dad badan baa ka faa'iideysanaya oo hadda dowladda sheegtaa dowlad hebel iyo dowlad hebel baa ka faa'iideysanaya oo maamula ah gobollo Soomaaliya ka mid ah iskuna haysta inay yihiin ma dowlado leeyahay alxamdulillah waan leeyahay alxamdulillah waxaan cabdiweli leeyahay markii aad doorashada samaynaysay adiga doorasho gaadlaye soodigii aad u gacantaada ku soo xulanayay oo ninkii lahaa oo loo soo magacaabay oo uqaashu soo magacaabaday intaas ka qaaday nin kale ugu ku magacaabayay soodigii adigu madaxtooyada ku xareysanayay inta aad rabtid oo adigu aad dooranaysay aad baan soo dhaweynayaa rag baa maanta dibnaha qaniinaya ragii rabay inay xamar dagaal ka dhacdo Kenyana la socday dibnahay qaniinayaan iyo Imaaraadka dibnaha Imaaraadka iyo Kenyana madaxay gidaarka la dhacayaan maanta geesta kala musharax madaxweyne Saciid Cali Axmed Qurbaawi waxa uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ku eedeeyay inuu meel kaga dhacay xurriyadii iyo madaxbanaanidii shacabka gaar ahaan qaar ka mid ah deegaanada Puntland oo sheegay in la geeyay halkaasi ciidamo lagu caburinayo shacabka kuwaasi oo doonayay inay sameeyaan banaanbax ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo in badan ka hadlay dimuqraadiyad ka hadlay kuna dhaliilay dowladda federaalka in ay dadka caburiso oo ay u diido xurriyadda hadalka in ay dadku fikirkooda cabiraan oo ay soo banaan baxaan waxaan isweydiiyey maanta tan oo jimco ah ilaa shalay deegaanada Puntland madaxweynuhu amar buu ku bixiyey garoowe gaalkacyo iyo boosaaso iyo magaalooyin kaleba inaan cid banaanbixi kartaa jirin meel walbana ciidan buu dhigay haddaba waxay isweydiin lamee dimuqraadiyaddu ku canaananaya dowladda federaalka dimuqraadiyaddu dowladda federaalka ku canaananayay xaggay ka dhacday taas waxay caddaynaysaa inaanay jirin dimuqraadiyad jirin ay jirto diktatooriyad wixii la doorana la iska sheegayo la iskaga hadlayo shacabkuna uu dhiban yahay liban usmaan cali telefishanka haryal